بسم الله، رمضان مبارك، رمضان كريم. اللهم سالم وسالم عليه. إلهو توبتنا وافتشي، إلهو رمضان تنقى أقبل. وقت كل البان كُشِرْنَا وأكو سلامي صاحب كي غالي بودريك عاشقا مستر عبد الفتاح وطني دبا آديات بانكو سلامي يا صاحب. الله كرامي أورتا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد شيري سودو هذا دمان أصحاب تيدا انت عنو كوضا سعنو درينك سومالي نمو اي سومالي نمو دون شغين اي سو اي قبيالة كان ديفتا دمان تيوان سلام ايا هدي عودك اللي مقل ايو هلاي شيغو تبعا دو دي شي دانو وادي اركيسان لكن ان عودك اللي مقل ايو يي انك لي ودانيك دبتا إبراهيم نبضون آدياد بانكو سلامي waan salaamayaa dhammaantiinba. Halay sheego codka haddii la maqlayo. Bowdheri Cabdifataax codka, haa, waxa weeyaan waa barnaamijkeennii midnimo qaran aynu kaga hadli jirnay midnimada guud ee dadkeenna iyo dalkeenna Soomaaliya ee bulshadeenna aynu ugu adeegi jirnay. Waxa weeyaan waa walaalkiin Cabdisalaam gentleman wadaniga reer Burco. Soo dhawaada dhammaantiin Filson Sahal, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Mr. Bowdheri, aad iyo aad baan ku salaamayaa saaxiib. Runtii wadiga qoslisay xaaladda saaxiib. Waqti dambaan arkay message commentkeedii geesoo jawaabaysay markii aan lahaa dee maamuladan waxa soo socday in maalin dhowna ay budlana taaday in Dirusiyan xuduudka xiriirka u jaray. Sidoo kale Jubbaland Jarmal baan xiriirka u jiray, Galmudugna China aan u jiray. Waxaad igu soo jawaabtay runtii. Wa alaykum assalaam Nasr Maxamed. Waxaad igu soo jawaabtay dee adiguna Cabdisalaam oo Faransiiska u jar xiriirka, aniguna Sweden baan u jaray. Runtii saaxiib, wallaahi aad baad iga qoslisay. Faransiisku saaxiib waa sahalo, waa iska wadan dhowe. Waxaynu xiriirka u jaraynaa aniguna dee Mareykanka u jaraya superpower, dee dowladdaas superpowerka isku sheegaysa adiguna dabcan dee Ingiriiska. Mar haddaynu laba dowladoodo xulufo culus la aynu nahay, dee waxaynu jaraynaa dowladaha waaweyn. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dee waad ila qabtaabaan filayaa mar haddii aniguna aan qolada xiriirka u jaray. Dabcan adiguna waad ila jaraysaa oo dee isku meel bayn maraynaa iyagaan soo kala harayninba. Waa sababtaan ku leeyahay Mareykankan xiriirka u jaraya Mareykan iyo Ingiriis way wada socdaan oo waa kala hadheenba. Marka labadoodaas inu jarnay, intaas waa kaftan. Waad badantii maan filayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayyidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmiddiin. Rabadaan mubaarak, rabadaan kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Qolada afurte waxaan leeyahay furo wanaagsan, kuwa sideedoo kale ay ku sii siqayso xilliga afuradana. Waxaan leeyahay Allaah raxmaanka tawfiiqda inuu waafajiyo afuradana, Ilaahay si khayr leh inugu gaadhsiiyo. Maanta dabcan waxaan filayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay wada faraxsan yihiin. Runtii waayo farxadda dabcan dalkaaga iyo madaxdiisu guushay gaadha waa guul ummadda oo dhan iyo bulshada oo dhan ay wada gaadhay. Runtii waxaana aynu arkaynaa oo inoo muuqda dowladdeennii oo runtii han dowlad han la noqotay. Marka maanta bal waxaan halkan ku lafagori doonaa qodobo runtii aanu aragnay in dowladdeen muddada yar ay jirtay ay guule ka keentay oo guule ay ka gaadhay. Horta qodobka koowaad, aad iyo aad Ayuub Omar, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Hibaaq, adigana sidoo kale walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa meel aad joogtaanba, maasha Allah. Horta mawduucan aynu ku hadlaynaa runtii qof kasta Soomaaliya. Marka koowaad, intaanan mawduucayga aanan u gudagalin, ha ogaado magacaaga mooye waxa jira magac kale oo aad xambaarsan tahay. Waa magaca kaa dhigaya wadani Soomaaliyeed oo marka lagu weydiiyo lagu dhaahdo dalkeebaad u dhalatay, aad odhanayso dalka la yidhaahdo Soomaaliya, wadankaasaan u dhashay. Marka daahir, aad iyo aad baan ku salaamayaa mas-uul qaran soo dhawow. Marka waa waajib baa inaga wada saaran, waa waajib wadare ay leedahay in aynu wanaagga dalkeenna ka shaqayno. Runtii hogaamiye kastoo adduunyada guulaystayna dabcan haddaanu taageero shacabkiisa iyo bulshadiisa ka helin iyo dowladdiisa, horumar ma sameeyo. Marka
masha Allah maanta waxaan rabaa inaan xogaa de kulli dabcan bulshadeedu jooga wixii de maqanna insha Allah gadaal bay kala socon doonaan inaan dadka u iftiimiyo de waxa uu runtii guulaha ay dawladdu gaadhay hadaan qodob qodob u soo qaato number 1 wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhammaantii waan salaamayaa runtii waad badantiin kama gayoonayo inaan marba dabcan shakhsi salaamo laakiin runtii de dhammaantii waan jecelahay Soomaalnimada inaga dhaxaysay dhigii dhaqan baa inaga dhaxaya guushiinu iyo guusha wadankeena iyo madaxdeenu gaadhaa waa guusheena guul qaran weeyaan guul noo soo hoyatay karaamadeena iyo sharafteena ayaa ku jirta in dawladdeenu ay guuleysato dabcan maanta marka dawladda Soomaaliyeed guuleysato ee calankii Soomaaliyeed babbade ee sharafteena soo noqoto lama oranayo reer hebelba madaxweyne ka iyo reer hebelba madaxweyne ka ee international community ka ama bulshada caalamka waxay oranaysaa dawlad Soomaaliyeed baa guuleysatay marka qoliyaha runtii ma aaminsani inay dadka Soomaalidu ay ka hor imanayaan oo ay naciib yihiin dawladooda waxaan aaminsanahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay daalan yihiin oo ay dawlad u baahan yihiin oo wanaag iyo horumarka waddankooda ay jecel yihiin in yar oo runtii deelma waayo in yar oo yara khaldan intaana wayn u duceynaynaa laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaad ogaataan ama waqooyi ka soo jeedo oo kuwa anagu isku deegaanka nahay ee gobolada waqooyi dabcan iyo gobolada dhexe iyo gobolada koonfureed iyo kuwa galbeed Soomaali oo dhan ina ay runtii daalan yihiin oo ay dawladu baahan yihiin laakiin dadka maxaa kale hortaagan runtii waxa kale hortaagan siyaasi danaysta oo dabadhilifa oo Kenya iyo Ethiopia oo shaqeeya xaqiiqada markii nu dul istaagno runtii ummada Soomaaliyeed waxbana kama dhaxeeyaan bulshada Soomaaliyeed ka gudaha joogana uu dhibaateysan yahay oo sixir barar Allahu musta'an musuq maasuq shaqo la'aan waa ka soo tahriibiye kuwiina dibadda joogana dabcan inagana xaqanayna kaga dabatmiyo de sharaf ma haysano adduunyadana number 1 qofku mar hadaan u karaamo iyo sharaf lahayn ee sumcad walaalayaal ma laha adduunyada magac baa loo nool yahay marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodu way jecel yihiin waa wada wadaniin qabiil Soomaaliyeed oo xunni ma jiro dhammaan qabiilada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed waa dad fiican dhaqan wanaagsan marka dhibaato ku dhacdo wax istaraya laakiin xogaa tashuusha tashuushkaasuna dabcan de waxayna baday baan odhan karaa dowlad la'aantii oo qaranku marka uu burburo dabcan dadka xitaa niyadooda iyo qalbigooda burburto oo dadkii waxa ka dhintay kuwo badan markaad wareysatid qof kasta oo Soomaaliya uu jecel yahay inuu dalkiisa horumaro oo guul gaadho laakiin dabcan dadkii waxa niyadiibaad moodaa in moraalkii uu ka yara dhintay qodobka koobaad ee aan soo qaadan karo guulaha ay dawladeena dawladan maanta Allah ha karaameeyo Ilaahay ha guuleeyo ay hoggaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Raisul Wasaare Xasan Cali Xeerre horta guusha koobaad ay gaareen waxa weeyaan dawlad han labay noqday han markaad han leedahay dabcan adduunyadu way suka soo taageysaa adiguna korbaad maraysa laakiin markaad hankaaga hoos u dhigtid hoos baa lagu dhigayaa walaalayaal dawlad han labay runtii noqotay oo dewa ta maanta madaxweyne afrikaano laluushka intaa leeg diiday number 1 waliba Soomaaliya 27 years dhibaato ku jirtay oo dhaqaale u baahan maanta madaxweynaheenu diiday runtii waa wax qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh waa wuxuu ku farxo waa sharaf aniga laftigeyga isoo hoyatay idinkana idin soo hoyatay dawladdeena soo hoyatay runtii waana halkaas oo looga sii dhawaado oo dawladdu ay horumar ay ka sii socoto waan maanta xidhiidhkii adduunyada adduunyadiiba dabcan ina faalaynaysa dalkan aan ku noolay Faransiiska been idin sheeg maaye joornaalladiisii iyo newspaperkii ee idaacadihiiba falanqaynayo leh dowladdii Soomaaliyeed madax baa timi runtii dee han lahoo hankoodu sarreeyo qodobka labaad ee guusha ay dowladdeenu ku tallaabsatay waxa weeyaan shirkii London ka dhacay dabcan iyaga oo berigi hore runtii anigu dawladii horena waan amaanayaa oo Xasan Sheikh Maxamuud runtii dee maamulka si qurux badan buu wareejiyay dabcan dee Soomaalnimadana waajib baa iga saaran dhammaantiina waajib baa iga saaran oo hadalkaba waxaan ku bilaabay qof kasta oo Soomaaliya ogow Soomaali kasta magacaaga waxa kuu dheer magac kale oo aad xambaarsan tahay saaxiibkay boodari baan ku hal qabsanayaa ee Cabdifitaax magacaagu waa Cabdifitaax boodariga caashaqa laakiin waxa jira magac kale oo xambaarsan tahay oo ah inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed waa kaad xuquuqda ku leedahay aad
ayda meesha doontid seexanaysid ee saa doonto waddankaaga maanta. Laakiin Sweden waxaa laga yaabaa in lagu dhaahdo nin madow baa tahay oo meelaha qaar access ba uma lihid, ma geli kartid. Laakiin Soomaaliya if ruwe aad tagtid, sharaf iyo karaamaad ku leedahay oo waddankaaga karaamo iyo guul iyo sharaf baad kala kulmaysaa. Qodobka labaad, iga raali hada, dabcan waan faraxsanahay oo waxaan ku faraxsanahay maanta guusha qarankaygu gaadhay. Runtii dee waa sharaf. Oo dabcan waxaa jira qof bulshada Soomaaliyeedna dhalinyaradana waxaan kula dardaarmayaa oo kula talinayaa, war walaalayaal, intaad dhaaftaan waan ku soo celcelinayaa, intaad dhaaftaan qolyahan aa isku xaafada ama isku faamiliga tihiin, dabcan ee isku qolada tihiin, populationka kale iyo ummadda kale la sheekayso, markaa waxaad ogaanaysaa waxa aad tahay ee rasmiga, in qabiilkaaga iyo haybtaada iyo sumadaadu ay Soomaali tahay baad ogaanaysaa. Waxyaabaha runtii aan aad iyo aad ugu xumaado waxaa ka mid ah markaan dhalinyarada aan ama shaqada isugu nimaadna ama goobaha waxbarashada Faransiiska ee dhashay weli underage-ka ama dabcan 20 something ah ay igu dhaahdaan war horta miyaydaan waddankiinan miyaydaan tashanba karaninba, kelmaddan iminka dee noo caan baxday runtii ee qof kastoo dimiir leh maskaxdaada iyo dimiirkaagu diidaya. Failure state, qaran fashilmay, failure politician baa jiro, iyaguna siyaasiyiin fashilmay baa jiro. Dabcan iyaguna kuwa maanta ina hortaagan ee qabiilka kula imanaya, walaalayaal, qabiil iyo qaran iyo maa qaalisan, qarannimada qaalisan. Adduunyadu maanta run baa idin sheegaya qabiilkayga Isaaq layma odhanayo wuu habar jeclaya, waa Isaaqe number one, waa Soomaali baan ka ahay adduunyada dacalladeeda. Dowladda Soomaaliyeed hadday guulaysatana waa guul anigu aan gaadhay, horumarna kuma gaadhayno reer hebel iyo qabiil, wallahi inaan horumar ku gaadhayn. Sharafteena meesha ka baxaysa dalkeena nalagala wareegayaa. Nimanka kuwa ku dhaqma qabiilkuna waa nimankii Kenya iyo Ethiopia, jaajuusinta uu ahaa ee dalkeenii naga burburiyey. Haddaad aragtaan qof qabiil daba istaagana, waa qabi, waa qof bilaa hana, bilaa kalsooniya, bilaa dadnimo ah, aan isku kalsoonayn. War qabiilka Soomaaliyeed maanta aniga wax igu sameeyey waa kuma, dowlad baa beri deeq ee system baa jiray, systemkaasuna mar horu dhammaaday. Qabiil kastoo Soomaaliyeed dhib baa ku dhacday, qabiilna waxba horumaray inima gaadhsiinayo, walaalayaal, qarannimo ayaan wax ku noqonaynaa. Qodobka labaad ee dowladdeennu ay ku tallaabsatay marka laga yimaado dowlad hanla inay noqoto xiriirkii caalamiga ahaa inoo soo celisay, European Union-ka waxay ku ballan qaadeen deeqihii ay Soomaaliya siin jireen inay si directiya ay dowladda gacanta ugu geliyaan. Sidoo kale shirkii London waxaa laga yaabaa dadka qaar inay si khaldan oo kale u yara arkeen, laakiin runtii guul buu ahaa, waayo iyagoo soo heshiiyey oo si qurux badan u wada socdabay maamuladii iyo madaxweynihii, iyagoo isgalbinaya oo runtii dee haybaddii sharafti oo kala dambeyntii oo madaxweynihii ixtiraamaya ayay shirkii London yimaadeen. Sidoo kale qodobka saddexaad, madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay caleemasaarkii maamulka Galmudug, isagoo weliba shacabku ay jecel yihiin oo shacabku soo dhoweynaya. Jubbaland buu tegey, sidoo kale isagana iyadana iyadoo shacabku ay soo dhoweynayaan, shacabkii Muqdisho ee doortay oo iyagana aan markuu dibadda u baxayo aan wadooyinka la xidhin. Runtii haddaad si dhiibliya kuwa beenaalayaasha ah dhegaysanina, walaalayaal, ee qarankooda la jecel, mashaakilka kulli adduunyada way jirtaa. Dadka la yidhaahdo qaran dumis ama qof dee qarannimadiisii ka doorbiday gaws iyo oo laga soo dhex hadlaya dabcan, oo siyaasiyiinta aan sheegayo isagu qabiilkiisu waxba kama sheegayo, qabiilka Soomaali oo dhan waa dadooda fiican. Laakiin qofkan aad arkaysaan afar tag sacood qabiilka dabada ku haya, niman siyaasiyiin oo danaystayaal oo fashilmay oo danaystayaalaba ku soo guura, iyaguna amxaarada iyo cadowga Soomaaliya bay lacagta ka soo qaataan, oo mase odhanayaan hadal ilan bulshadii Soomaalida oo rasaata bay noqoto. Qofkan ma odhanayno waarurta qofkan oo adigu maxaad hayd. Dadkeenni walaalayaal waxaa ka maqan waxa la yidhaahdo taariikhdii baa luntay, qofka ma odhanayaan qofkani kumuu ahaa. Dabcan anigaga maanta cabdisalaan ahaa, haddaan yaro kaftan idin ku darsado, maanta waniga halkaas soo fadhiisto dee waddankaygii iyo qarannimadaydii iyo dalkaygii baan ka hadlayaa. Beri ka maalin haddaan idhaahdo Soomaaliland baa dadka ugu fiican, Isaaq baa dadka ugu fiican, odhan maysaan war ninkani miyaanu cabdisalaan si tilmaan ahayn. Waxaa laga yaabaa qaar kale oo badan oo anigu ahayn yidhaahdaanba war caqligaa shaqeynaya ninka cabdisalaan. Hadda caqli ima shaqeynaya waan isi siiro gareeyey inay qaar qabyaaladaabay igu taageeraan u dhahdaan wallaahi waa ninkan ugu fiicanba, waayo halkay qabyaaladuna la marayso walaalayaal, iyo dadnima dee demiirka ayaa dhinta qofka
marka uu qabyaalad waa xanuun walaal horaanu idinku sheegay qalbigay ku dhacda. Qodobka saddexaad ee walaalayaal ay dowladeennu ku guuleysatay moralkii ciidanka oo ay dhistay dowladan farmaajo waxay timi runtii 8 bilood iyadoon ciidanku mushaar qaadan, mushaarkii oo ay siisay oo ciidankii oo ay dee moralka u dhismay oo maanta Muqdisho haddaad wareysatid dadku ciidankii waaba la saaxiiba way la shaqaynayaanba. Xalay oo ugu dambeysay, wasiirka amnigu wuxuu la suxuurtay oo uu ka qayb galay ciidamada shac bulshada ayuu la suxuurtay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan waa aragnaa oo bulshadii ku dhex jira oo bulshadii aan ka qaloonayn oo la afuraya oo la ku dhex jira. Maasha allah walaal, markaynan maasha allah aan dhahno oo aynu taageerno, waayo walaalayaal sharafteennii buu sidaa, karaamadeennii buu sidaa. Waxa sidoo kale uu ka turjumay shacabkii Soomaaliyeed ee doortay, uu ka turjumay runtii ugu banaadaanba shacabka Muqdisho ee u soo banaanbaxay ee doortay, waana dowladda shacabka, shacabkay ku timi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa walaalayaal, taageero aynu la garab istaagno dowladda oo aan la shaqayno, ilaan walaalayaal waynu daal 27 in ka badan baynu dhibin walaal ku jirnaa maalin kastaba, dhammaanteenna wada hogaamiye ma noqon karno. Runtii hogaamiyu ama hogaanku bulshadu waxa weeyaan sidii dad doon saaran oo kale oo raba inay ka tallaabaan webi. Marka bulshadaasu haddaanay darawal fiican ama hogaamiye aanay lahayn, dee way bansharayaan oo kama tallaabi karaan webigee, way ku dhex bansharayaan. Waa sida aan walaalayaal hogaan looga maarmayn. Marka maanta walaalayaal waxaan haysanaa hogaamiyeyaal saxa oo wadadii saxda ahayd oo rag qurbahan soo arkay dhibaatadan. Dabcan anigu waxaan cabsanaa 13 sano aan qurbo wareegay oo waaya araga oo educated oo aqoon leh. Sidoo kale qodobka kale ee iyadana laftigeeda ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah dabcan dee bulshadii oo kasbadeen marka laga yimaado xidhiidhkii caalamka Muqdisho oo nabadeedii ay ka soo reynayso soo wanaagsanaynayso. Qodob kale jiro isna very important oo ay dowladani ay kaga gedisantahay dowladii hore, team wada shaqaynaya, ra-iisul wasaarihii oo roolkiisa ciyaaraya oo dabcan isaguna shaqadiisii si fiican u wata oo aad arkaysid isagoo kormeeraya goobihii dowladda oo hadhiya habeen heegana maalinta dowladda Itoobiya ka qaybgalay, waad arkaysid sida quruxda badnayd ee loo soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha ee sharafta badnayd. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ay dowladdu ku guuleysatay waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha. Waxaa la sheegayaa runtii dowladdan xitaa waa transparency, xaaladaheeda oo dhan waa la wada socdaa oo bulshadiiba u soo bandhigayaan. 100 iyo 50 dollar baa bedeyda kada Muqdisho kasoo geli jiray xukuumadda tiitan ka horreysa. Haddana waxaa la sheegayaa muddada ayra kooban ay joogeen inay marayso 300 dollar bedey. Sidoo kale airportka waxaa kasoo geli jiray xukuumadda 520 dollar berigii hore, haddana waxay maraysaa 570 dollar bedey. Waa guulaha ay dowladdu ku tallaabsatay walaalayaal. Markaa dee inaynu inaguna positive noqono oo inaan dhanka xun uu wax ka eegin ayaa qurux badan oo qabyaaladana walaalayaal aynu ka tanaasulno. Dhammaanteenna wada hogaamiyaal ma noqon karno. Hogaamintuna runtii waxay la kawsatay aadamaha oo allah raxmaanka markuu abuuray nebi aadam, malaa'igtu wuxuu ku wargeliyey inuu abuuray khaliifa oo dee khaliifada iyo hogaanku halkaas uu ka yimi. Waxaa hubaala ummadi hadday hesho hoggaan fiican oo xilkasnimo, daacadnimo, wadaniyad, go'aan qaadasho sida maantaba uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in aanay bulshadaasu guuleysan. Laakiin haddii bulshadu ay hesho hogaamiye xilkasa daacada go'aan leh oo la qof dee go'aan leh waa qof la isku halayn karo, adduunyaduna waa isku halayn kartaa, inaguna waan isku halayn karnaa. Marka dee hogaamiyihii uu noqdo qof go'aan leh, dabcan dadkaasu way guuleystaan oo bulshadaasu way guuleysataa. Laakiinse haddii hogaanku bulshada ka xumaado, bulshadaasu way jabtaa, way khasaartaa, khayrkeedna way ka hadhaa, sidoo kale taariikhdana way ka baxdaaba. Waa halka inagu imikaynu ku sii siqayno oo ragga qaarna ay kuba faraxsan yihiinba in ay waa run. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib boodhariga caashaqa. Way kula dagaalamayaan walaal, laakiin dadka damiirkoodu walaal ma shaqaynayo, meel yaroo dhow bay wax ka eegayaanoo reer hebel iyo waa kuwaan markastaba ugu soo celinaya. War haddii maanta Soomaaliya iyo dowladdeenu xoogaysato oo ay guuleysato, bulshada caalamku ma odhanayaa reer hebel baa ka madaxweynaa iyo reer qansax baa ka madaxweynaa?
waxa la oranaya picture-ka ay gudbinaysa wuxuu noqonayaa dawladdi Soomaaliya ba guuleysatay oo sharafteeni iyo dadnimadeeni oo dhanba halka ku jiraysa marka walaalayaal runtii dawladdan iyadoo de dadka qaar hadda dawladda ba ka hadlo oranayaan warte dawladdu waa dawladdeedii sharafteedii karaamadeedii bay hooyeen meel kastaba Soomaaliya joogtay taasayno dawladda madaxweynihiin waa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo khasab kumu iman ummada iyo bulshada dooratay Soomaali intii metelaysay oo reer kastaba laba doortay qaar ba oranaya dabcan fikradaha imika ay aaminayeen dadka qaar ay de la bahdilay ba guul wada tahay guul wada war guul wada waxa aanu noqonaya maalinta dalkaygu uu guuleysto sharafteedii iyo qarankaygii ba soo noqday oo guuleystay lama oranayo oo adduunyadu ima oranayso walaa xitaa xabashidaanay oranayn kuwa xabashida u ololeeya ee yidhaahda xabashigaan walaalnaho Soomaaligu waa cadowgeygo wallaahi waa soomanaya xaqiiq baan idinkula hadlayaa inaanu oranaynin hargeysa guuleystay iyo burco iyo meelahan yarre nimankan ee inagu soo koobaane inagu soo koobeene haddii qaranka Soomaaliya fashilmana waxay oranayaan Soomaalidii baa fashilantay 13 sano aan gurba wareegay waxa laga yaabaa saaxiibadeeda qaar inay halkan iminkaga daawanayaan waxaan daraasad ku sameynayay xaqiiqdii runbaan macaa maanta dad raba inaan u sheego dad badan oo deberigii fikradaha programmada khaldanaa aan aaminsanaa iyo Soomaaliland iyo qoqob iyo waxaasoo iminka dee aan runtii dee dad ogaaday waxaan ahay intaaba waxaan urinayay xog ururin waxaan runtii la saaxiib ahaayo from Kenya to South Africa to wallahi Libya even Germany France intaaba waxaan la saaxiibay oo aan la socday Ethiopian-ka nimanka laada xabashada raggii aan South Africa wada joognay beenaale markaatigu soo fogaayay Maxamed Baashe haddii saxar ayay daawanayaan niman baa jiray basas waxay yimin jireen installment bay ku yimin jireen bustayaasha sorry blanket-ka bustayaasha buulkana wada ciyaari jireen waa la sheekaysan jiray Soomaalnimada waxay ka aaminsan kii South African ku saaxiibka ahayn iyo kii Kenya saaxiib ku ahayn iyo kii Jarmalka waxa iga soo wada baxay jawaabo isku wada mid ah number 1 horta halka inaga 10 kan loo dhigo ah reer hebel baa berin lahay reer hebel kala berin lahay in iyaga madaxdoodu 10 ka u dhigtaa uu yahay kow dhulka Soomaalida inaga leh waa number 1 oo wax isku baraacsan yimbo dowladteena dhan iyo qarankeena dhan waxa aaminsan yimba waalaykum assalaam wa salaam ya walaal dhamaantiin in dhulkeena iyagu ay leeyihiin ba oo iyaga dhul kan balidhaadaba dee waa nimankii horta quraanka aramtara sheegtay ee dee xaramka iyo kuba duuleeyay sidoo kale Suudaan taa inaga faraha badan leh la dariska iskama eegaana number 1 waxay ku oranayaan waxa aan iska eegnaa oo cadawgeyga koobaad yahay Soomaali hadan aan ku doormada ay muslimka talabaad ee kale waxa jawaabaha kale iga soo baxay waxa kamida in ay runtii inoo yaqaanaan meelaha qaar oo tawaab inaga baqanayaan psychological ahaan haddii baadhid waxay koodeen dadka Soomaalidu waa dad adag waa dad strong haddii dadkeenaan isboogeyn ba isku sina way inoo yaqaanaan oo iyagu inama kala quraan waligaaba adigu reer qasax iyo reer qurac iyo waana sabac waxyaabaha xaqiiq baan idin sheegayaa aad sirta ama secret ka helaysaan ay ku farxaan waxa kamida inaad tahdo anigu Soomaali ma ahee I'm from Somali Kenyan baan marka taado Somali Kenyan baan xogtiibu ku sinay oo ku farxaya habibu ku sidoo kale waxa taadan Somali Ethiopian baan ahay oo anigu Soomaalida caadiga ah iyo waar anigu reer Puntland baan ahay reer Soomaaliland marka xogta ku sinay habibu ku yahay qofka Ethiopian ka ayaa xabashiga walaalayaan inaad aad sidaa tiraan dabcan walaalayaal fikradaha xitaa gumaystuhu inagu baabiyay baan halkan rabaa inaan ii red ka taabteen iminka dhulka Soomaali galbeed ee amxaaradu naga haysato dadka qaar ba walaal waxay u haystaan ba in dhul ogaadeen u leeyahay magacan ogaadeenna ogaadeen kuma bixinay ingiriis ba u bixiyay hadda taariikhda baadhan Soomaali dadkaygo dhamaantii waan jecelahay meel aad joogtaan ba ilaahay aan ishrafay ogaadeenku iyagu may bixinin meeshan ogaadeeniye ingiriis the reason why ka dambeeyay maad garanaysa waa taa maanta aynu leenahay and ogaadeen kaaloho waa si aynaan oran dhulka Soomaali ogaadeen oo qoranimo degay qabiil Soomaaliyeed oo aan degin mid jiro dhulka Itoobiya inay laga haystay walaaladina halka ay ka dagaalamayay oo nalaf war ilaahay bay in dilay walaahi oo nalaf way saxsantay oo waan taageersano dhulkooda ka maanta reer jigjiga ee leh madaxweynaan ee Maxamed Cabdullaahi Cumar inta qoreyla iskaga eegaya wax lagu siinaya waa inamada halka ka dagaalamayay ee inagu aanu naqaano waa ogaadeenkii oranayno war meeshantay ma aha war dhul Soomaaliyeed ogaadeenna fikradan ingiriis baa lahaa.
tan Soomaaliland lagu leeyahay Soomaaliland ee gumaystuhu ay dadka qaar ku faanayaan waxaa lahaa gumaystay Ingiriiska wasta maanta ugu dhacday inaan aano anigu Soomaaliland baan oo saaso aad ka tagtid Soomaalinimadii war Soomaali baan oo burcana waa magaalo Soomaali magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah kiin yara de gumaystay naga jiray walaalayaal maanta su'aal baan weydiinayaa bal qof kasto maca kuwan la khalday ee maalinba Faisal Cali Waraabay iyo waan ku dambaabi doonaa waa Rabadaane aan oranayno horta Faisal uu kuma lahayd meedahay ninkii dawladda aad maalin kastaba la soo hortaagin tahay aad kiu shaqeynayay ka shaqeynayay dawladda hoose ee Muqdisho miyaanad ahayn wadadkii waxba isma weydiinayaan miyaanad ahayn ninkii Allaahu musta'aan dawladdi isaga uu shaqeynayay ay burburtayba had anaga noogu ciyaaraysa mustaqbalkayga iyo dadnimadeeda maantana kaliya waa xil doonana hadii xaggaaba dee xil looga magacaabo xilkeenu qaadanayay isma weydiinayaan oo dadku ma oranayaan war horta maxaa sidee waayo ummadu hadda aanay horta taariikh lahayn meesha way ka baxdaa runtii oo dadnimadeeda dhimata sharafteeda dhimata markaa walaalayaal waan waxyaabaha fikradaha gumaystaha dhalinyaro war inaga isurran nimankani after 30 years xaqiiqdii way inaga tagayaan oo inagu baa isku soo harayna dhalinyarada Soomaaliyeed dhamaantiin waxaan ka codsanayaa walaalayaal qabyaaladda ka tanaasula sidoo kale walaalayaal janis kalaan arkayo hadii jeer aad siisan qabyaaladistayaasha dabcan imika labada nin ee dee cadaw uu shaqeeyay ee waxba dee nagama galanay iyagu waa Soomaali khaldantay daari cala suu iyo hebal carab mid ay ku sheegaano dalkooda oo xumaan ka faafiyo 24 ka saacadood qabyaalad iyo reer hebel baasadana ka shaqeeyay walaalayaal nimankan golodooda hawiyana maaha cid ay yihiin oo imetelaan ma jirto hawiya waa dad fiican majoritigood oo sidoodaba qabiil Soomaaliyeed oo xuniba ma jiraba waxay u shaqeeyaan walaal cadawga Soomaaliyeed marka walaalayaal kuwa waxba qabiilkooda markaad ku hoosacayaysaan qof kale oo wareegsan oo Soomaaliya oo walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo muxubahayaba ayaa laga yaabaa inaad qalbigiisa waxyeeshaan oo laga yaabaa inuu qabiil iyo wax marka walaalay ha oranina reer hebel baa tahay habar gidir baa tahay war waxba kama aha habar gidirna ma garanayo ma aha carab baan sheekhaal iyo dadkan uu sheeganayo war nimankani waa xabashi waa Itoobiyaan waa nimanka dhibaatada wadankeena ku hayay bay u shaqeeyaan oo siyaasigan danaystahaye runtii ayay u shaqeeyaan ma walaal asalkeega nu Soomaali baan ahay Itoobiyaan in baan ka maala su'aal Soomaali asalkeeda Itoobiya ma ka soo jeeda ma walaal kimi soo jeedne Soomaali baan nahay oo Itoobiyaanku ma garanayno meel ay ka soo jeedaan wacadoogeena koobaad oo aan lagu soo habaareeyo de neel guma soo habaareene waxay noo jibiyo walaalayaal madaxdeen oo hoggaankii baa inaga xumaaday hoggaamiyeyaashu niba waxay noqdeen tabadilif iyaga uu shaqeeyo oo amxaarada uu shaqeeyo Soomaalidu waa dad istaroona waa dad maskax badan dad fiican bayno walaalnahay in niyada ay iskaga ciyaarina insha Allah taala wax kala go'ayaan ma jiraan Soomaaliya waa mid waligeed banima kan xitaa hoosta uu isku wada ogiinay dadka wax magaratada iyo ciyaalka la walaalaya iyo bulshada qabiil wax la yiraahdo Soomaaliyeedna horumar kuma gaarayno marka walaalayaal dawladdeenu insha Allah taala way guuleysatay horumar bay sameysay ay horumar badan bay maanta sameeyneysa hadeenan garab galino inaan garab istaagina ma guuleysanayso oruntii dee dabcan qof kasta oo bil aadana waa dad inaga mid ah madaxweynuhu dee waa shakhsi sideena soo kala laakiin si mas'uuliyad baa saar marka inaynu wadar waa waajib wadareed kaliya inaan ku halayno waayo walaalayaal dee hadii maanta dawladda farmaajo uu hoggaaminaya ay ilaahayba fashil kuma keenay fashilanto lama oranayo farmaajo fashilmay laakiin dawladda Soomaaliyeed baa fashilantay baa la oranayo micnaheeduna ma aha dad badan oo dee maskaxdoodu ay malaasi kale u shaqeynayso war haddaan dawladdeeda iyo Soomaalinimada taageeray dee ma micnaheedu ma aha madaxweyne farmaajan jecel ah oo aan taageeray iyo reer koonfureed iyo baan taageeray qaranimadaydii iyo dadnimadaydii baan taageeray marka walaalayaal dhamaantiin meel aad joogtaanba waan idin salaamayaa waan jecelahay waa walaalkiin Cabdisalaam gentleman wadaniga reer Burco dadka qabyaaladda walaalka hadla Janis Asinina sidoo kale dhalinyarada waxaan ku boorinayaa warnimayahu social media waxa haysta dad uun dee dad wax magaratada u shaqeeya dee inteen garaad waxaan ogahay dhalinyaro fara badan oo aan caqli iyo garashaba ku ogahay oo runtii aan isku deegaanka soo jeedno oo reer Burca oo reer Hargeysa oo waxyaabahan soconaya aan raali ka ahayn laakiin laba kelmadood baan ka diidaayo waxay hadda jeer koodanayaan niyow hadaan arrinka ka hadlo waa la yaacayaa oo war qofkan wax caayaa leedin waxba u caayaa Allah raxmaanka ee makhluuqa khalqay ee in abuuray ayna qaar ka xishoono ilaahay dee soo hadiyo walaal aad baan ugu xumay kelmadaan raadamaan jeclayn ayay dadka qaar caayaan
oo nebigeenii maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waa digii ogaa dhibaatooyinku la kulmay uu qabiilkiisii kala kulmay isagoo wax wanaagsan wada, waa la ydin maagaya. Sidoo kale kelmad kalena waan diidaaya, odhanayaan inaga daabay ku odhanayaan, niyow maxaynu ka qaban karayna, waa iska qadeero oosan war maaha qadar ilaahay dee qadar wuu ku dhigi karaa, laakiin ma haadaanee laga sii tuuraya baynu iska daynaa, waa haadaanoo qarb nimankani cadow bay gacanta inoo gelinayaanoo silaayna beri ka maalin waxbaba uma hadhin oo dee cimrigiisu iminka hataa hadduu sii noolaado maalin dhow wuxuu gaadhayaaba hkiil dee qofka la nasinayayba. Qofka dhibta ku dhacaysa waa weliba kuwa inaga sii dambeeya. Marka walaalayaal, mustaqbal u samayno kuwa aynu dhalno iyo kuwa isi dhalaan, iyo haweenkeenna iyo dumarkeenna. Dumarka soomaaliyeed runtii dhammaantood qabyaaladu way ku yartay, laakiin raggay ku fara badan tahay. Marka walaalayaal, dhammaantiin kolley waa xilligii afurada anaga dhinacayga soo dhadhow barnaamijkan inoo sheergareeya, waan wada jecelahay. Allah ha idin sharfo. Soomaaliya ilaahay hainoo mideeyo. Runtii qofka bili aadanka marka uu si niyada allaha raxmaanka wuxuu weydiisto qalbigiisu saafiyey, ilaahay ducadiisa uu ka aqbalaa. Marka walaalayaal, aamiinta igu soo caawiya allaha raxmaanka sharafteennii iyo qaranimadeennii Soomaaliya, ilaahay aynoo soo celiyo, ilaahay dulliga haynaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa la wan salaamayaa. Wasalaamu calaykum.